naqayari wadin salaamayo salaan kadib waxaan muqaalkan uga hadlaynaa saddex qaybood luqadda jirka hadalada dilqaafka iyo sida wax u yihiin ugu horeyn aynu ku bilowno fahd yasin su'aalaha la weydiiyey iyo intiisa sida reactionka uga baxnaya xiriirka kooxaha islaamiinta aad la sii yeelatay ilaa heerkay gaaray ugu horeyn marka aynu ku bilowno indhaha fahd yasin waxaynu ka akhrisanaynaa maskaxda fahd yasin xilligan la taagan inay degan tahay dagaal la diyaar u tahay bishii juun waxaa soo shaacbaxay kiiska maqan gabadha maqan ilaa maantadan aan waraysi ku jirno ee Grand Tahliil Faarax ma garanaysaa adiga fahad ahaan ikraan aynu dib ugu laabano fahad yasin indhihiisa markay ay taagantahay luuqadda jirka shan ilbiriqsi gudaheeda ayuu indhihiisa ka labiqsaday ama uu isticmaalay sideed jeer marna cantuftu laqa waxay ka dhigantaa inuu been soo wado jawaabtiisase waxaan ka hormarinaynaa yasin fari hadalladiisa iyo luuqadda jirka bal waxaad nooga warantaa kiiska Iran tahay la soo dhacay wamaasatahay horta waa kiiskaas kiis muhiim waayo aynu ka hormarno luuqadda jirka waxaanu ka bilaabaynaa lugihiisa iyo gacmihiisa iyo qaabku neefta u qaadanaya iyo markuu gacmaha isku soconaya waxaas dhan waxay ka dhigantaa inay maskaxdiisa jawaab abuurayso jawaabtiisana qaybna waa ka run qaybna waa ka been gabadha Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar micno badan ay ugu fadhiday hay-adda nabadgelyada saameyn badanna ku lahayd hay-adda intaynu aadin fahd yasin jawaabtiisa aynu dib ugu laabanay yasin fari indhihiisa 14 sekin ayuu wuxuu ka isticmaalay indhihiisa 5 jeer ilaa 6 jeer ilaa 7 jeer halka fahd yasin indhihiisa uu isku qabtay ama uu ka labiqsaday 8 jeer 5 ilbiriqsi gudaheed laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oo nagaasimaha ka noqday nagaasimo ku-xigeenkan ka bilaabay oodana agaasimaha noqday intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa xil umaana magacaabin wax wada shaqaynayna ma dhexmarin intaynu u gelin hadalka inkiraadiisu waxaynu dib ugu laabanaynaa qaabka madaxiisu u dhaqdhaqaaqayo iyo waxaynu dib ugu laabanaynaa indhihiisa 16 ilbiriqsi ayuu hadlay 15 jeer ka badanna wuxuu isticmaalay indhihiisa iyo madaxiisa taa waxay ka dhigan tahay bataatanba wuxuu wada sheegay inay wada ban yihiin aynu dib ugu laabanay yasin fari waxaana jirta wax la afgobaasi isla afgobaasigaas laftigeeda ayaynu wax ka dhexhelaynaa haddana wamaasatahay horta waa kiiskaas kiis muhiim waayo kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray wuxuu uga duwanaa wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho maayna ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee waxbartay iyagoo nool oo caafimaad qaba lixaadkooda uu taam yahay u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka dadka soomaaliyeed afgobaasigii yasin fari iyo waxaan isbarbar dhigaynaa marka afgobaasigii fahd yasin laba mowduuc waaye mid waxa waa iyada ma taqaanaa ha waa aqaanaa oo familkeedaan aqaanaa oo dad waliba famil ahaa nahay hay-adda intaana aniga kusoo biirin xilligii taliya muddo aniga taliya kala noo dhexeeyey cabdullaahi sanbalooshe oo soomaalida wada taqaano oo laba jeer hay-adda agaasimo ka noqday markiisii labaad buu hay-adda kusoo daray wuxuu ka dhigay brotokoolkiisa mar labaadna waxaa la ii sheegay inuu xafiis cusub sameeyey oo la dhaho xuquuqul insaanka uu u dhiibay weliba cusbaa markaas hay-adda ku cusbaa hadalgobaasiga marka ay taagantahay labada dhinac been ayay wada sheegayaan laakiin labadooda way kala dhow yihiin 14 ilbiriqsi ayay labadooda wada hadleen yaasin fari indhihiisu waxay dhaqdhaqaaqeen 26 jeer halka fahd yaasin 39 jeer ay wada dhaqdhaqaaqeen wuxuu sheegay sanbaloolshe in xafiis cusub oo nise ku cusub inuu u dhiibay u ahayd xuquuqul insaanka maadaama loo sheegay xafiiskaas isaga miyaa burburiyey mise xafiiska wuxuu daba raacay sanbaloolshe iyadana waa su-aal kaloo ka imaanayso ma halkaasaa shabaab imaan kartaa oo kala bixi kartaa gabadha wamaasata horta waxaa la leeyahay ama la sheegayay ama la maqlayay horta waxaa runkaa gabadha ay maqan tahay inta kale oo been annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan laakiin meesha ay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda laakiin waxaan gabadhan 16-kii juun ayaa u dambeysay waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxaa ka socda ka hor hay-adda waqti badan gelisay gabadhan
inay dalka ka baxday inay meel ay laga waday watay iyo meel ay martay cid og habayraatay oo jirtaa ma jirto qaybtan waa qaybta hadalka diilqaafka yaasin fari wuxuu inoo sheegay gabadhan meesha laga watay batatan inuusan waxba ka ogeyn laakiin su-aal ayaa imaanaysa waxayna tahay weliga ma maqasho codka rasmiga uu leeyahay yaasin fari codna waa cod qofku iska dhexreediyo codnaba qofku wuxuu ilaahay u dheliyey inta kale oo been meel ay laga waday watay iyo meel ay martay cid og sinfare codkiisa waa laba qaybood codka kuwaad wuxuu isticmaalaa keliya markuu la joogo qof ay aada iskugu dhowyihiin sida dad isla soo barbaareen ama qof ay shaqsiyadiis aada iskugu fogyihiin labo codka xabiibta leh wuxuu isticmaalaa marka warbaahinta ama dad madax markuu la hadlayo dhanka kale fahad yaasiin ayaa inoo sheegaya gabadha qaabka loo watay maadaama uu yaasin fareyba uu ogeyn isagoo magaalada joogo bal ha inoo qeexo fahad yaasiin gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballanbiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta alcadaala oo u kaxeeyo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya maalmahaasi ku noqnoqoto xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaa lagu siinaa lagu yiri iyadana shaqa raadisay ahayd mar waxay ka fakartay guddiga doorashada inay oo hirshabeelle inay gasho mar waxay ka fakartay inay xildhibaan hirshabeelle noqoto haddana way iska daysay markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono fahad yaasin qaabku neefta u jiidaayo aan ka bilaabno hawu jiiday su-aalna waa imaanaysaa gabadhan waxaanu hamiyay inay leedahay siduu ku ogaada maadaama ofiskiisa isa ka shaqayn jirin shaqana dhex marin labo waxay tiri ayuu adeegsaday waxay istiri ma adeegsan siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaariga lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhaha mahad salaad oo haddaa rabti feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno baa lala kulan siiyey asagaa gaari ku qaaday gaarigii baa laga qaaday waxaa la geeyey daarisalaam xaafad la yidhaahdo xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin gurigaasaa laga qaaday waxaa la marsiiyey shabeellada hoose meel jilib u dhow baa la geeyey halkaasaana lagu dilay nin la yidhaha mahad karataay oo madaxda shabaabka ka mida baan operationka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin mahadsalahadallada diilqaafka waxyaalaha lagu ogaado waxaa ka mid a fahad yaasin wuxuu ku leeyahay arrintan tafaasiisheeda inaan si fiican uga sii hadla maba rabi ku leeyahay laakiin inta ugu muhiimsaneeda raba inaan kuu sheego mahadsalaada gabadha u yimid oo watay oo daarisalaam geeyey sidaan wada ognahayna ninka watay waa ninkan idin muuqda ee la yidhaahdo cabdiqani ee naanistiisu tahay wadnaqabad ninkan gaarigiisa waa kana xilliga uu wadayo iyo xilliga uu baxayo asagana fahad yaasin wuxuu leeyahay mahadsalaada gabadha u yimid oo watay ra-iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana wuu ka warqabay aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinaayo waa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rable farsamada lagu fuliyeyna alcadaala iska lahaa gacanta fuliseena mahad salaad waaye cidda dishayna waa al-shabaab markuu dhahay fahad yaasin ra-iisul wasaare rable ka dambe alcadaalna garab ku siiyey markuu maqlo wariyuhu soo fadhiist halka been uu ninka ridaayo macnaha dhanka kale waxaa jira waddanka xaaladaha kala duwan oo soo maray dad badan ay ka warhayn oo siyaasaddii arrimaha bulshada soo dhex galeen 2017-18 aynu dib ugu laabano 2018-2019 al-shabaab ayaa waxa isku dayay inay gacanta ku dhigaan idaacadaha muqdisho dhammaantood waxayna xilligaa dili jireen wariyaasha wayna dileen ba wariyaal badan ayna dileen waxaa dagaalkaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo axmed taajir oo hadda degan uganda oo ah markhaatiga nool dad badanoo wariyaalna way jiraan laakiin al-cadaala wuxuu uga duwanaa dhammaantood wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey idaacad samata bixiya galabaa la soo wacay waxaa lagu yidhi beri subax markaan idii nimaano waa inaa idaacadda soo wareejisaan habeen saq dhahaa idaacadda la raray shabeelle waxaana lagu raray gaari dameer al-cadaala inta bur iyo bus ismariyey san dadka looga dhex aqoonsan ayuu wuxuu saq dhexe 9 saac ilaa 8 saac oo habeennimo wuxuu lug ku galay radio muqdisho sargaalad hay-addiisa ka tirsanna la weysanaa oo la dilay 6 maalmood ka bacdi sebtembar bilowgeedii ayaa soo saarteen war saxaafadeed aada u hooseeya luuqadda loo isticmaalay oo lagu baahiyey telefishinka dowladda iyo warbaahinta dowladda oo lagu sheegay in gabadha al-shabaab dileen kadib al-shabaab maalin kadib way beeniyeen sheegashadiinni ehelkii gabadhuna waxay sheegeen in ay la xiriireen al-shabaab oo ay diideen inay iyagu falkaas geysteen horta al-shabaab ayaa diiday fahad inay sheegato dilka gabadha ehelkeedana waxay sheegeen markay al-shabaab la xiriireen inay yidhaahdeen annagu ma ogin
فهد ياسين سؤال أي لو يديه قصة ليسنا حكت صوصات شاب ويديدين فهد ياسين وهو دريم يعني كان وريها وحلو كل سوشي إنه كده بحاي فهد ياسين لأنك كلا مسكح دي سوى مشغول سنت قاب كجمعها وأنا على مدار لو قرت قفك إنه نيرفس فيها إني مسكح دي سحوارك وشقيني سوى كيف كلاه وحن سوق إنه قبل قبل ذا وحن ورمنا إنه دول استأجنو لبض قضب أما سد هذا قضب ومهم سن وحن داعي قرشمي هاين ها قرش أي هاين تصالحن علي لا علي أياسو بستقلي بش لحد لحديدي بستقنا جدا وحن كوف لقادين nin ugaasa ama nin bulshada maqam ku dhaxlay ninkaas oo ka soo horjeestay guriga loo dhisay maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne hore dalka Soomaaliya ayuu xaaladda wadanka ay abaari ka taagantahay labo bishii lixaad todobaadkii yaasin fari wareysigiisa ayaa la soo fasaxay bishii lixaad sagaalkeedina waxa la soo fasaxay wareysigii fahd yaasin maalintaas oo ku beegneyd madaxweynaha dalka Soomaaliya xas sheekh cali masarkiisi waxaanu rabnaa inaan dul istaagno mar labaad qaabku wax u salaamaya fahd yaasin aad ayaad u mahadsantahay fahd yaasin waxa kaaga mahadcelinaya wareysigaaga shukran insha allah daawadayaal intii uu gudagelin luqada jirka ee Fahdi Yasin salaantiisa bal ay dib ugu laabano xilibanad aamin Allahu naxariista waxa ay ka tiri Fahdi Yasin habeenka u baxay habeenka ka horaysa wuxuu ikraan taliil ku dhahay waxay kala hooyadeed la wadaagtay ikraan inta aan la weynin ka hor in uu taliye Fahd uu yiri habixin agagaarka meelahan ka fogaanin ayadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay tiro iyo taliyaha sidaas uu yiri habixin uu dhahay maalinka uu taliyaha habixin dhahay waxay ahayd ikraan 25 جون مالك إكران لوين عينا وحيه توني سجس جون هبينتي حلقة هيد مالك أطليها سأقول لك كل ما يطلي فهد أو لها يقبلها بحن مالك إسلام مالك يو بحي وضيارة راعي فهد هبينتي نوال لواي مركم حاكل مية إن وفهد له جوب قبلي إنه الله الله له أجان هكبحن أغار كان هكبحن إين قبلي لواي وذ إن 24 hours جذه لواي محاكل مية أين الدب والله بنا اللغة دجركا قابك وسلامها وبحنا يا فهد ياسين سلامتك وذمرك إن كور مرنا قفك إساقا فيرنا يوحونا فيرنا يا قفك بحسن ماشا كاميرا ذاهي سؤال قف سد حدو ماشا تاقن اللابو قابك وحب سلامة يا سلام أيضا ماهن أم قف أيضا كسو شغي قابك وحب سلامة ماهن سدح سلامتي إساقا كور مراي ماشا اللي ربي إن أساقا اللغو باللابو إساقا أيا كور مراي لانك كلا السؤال كلا إن سويديني نايو محاك اللي في إنو علي يرا علي سو بوست قرأي قرالك وقدم بي وقا سور جيد فهد ياسين محاك كلا تاه برنامش متكان لما دا انتين وكل مدون سيداين بتقلي